علن سيدي ميديا ووي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دك دك فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوكو عصوبتاي مع السنين kusoo dhawaada warka duurnimada calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furuuda wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada arbaca xodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah farmaajo iyo saraakiil sarsare oo damacsan ciidamada taageersan in ay ku weeraraan midowga musharaxiinta mucaaradka ciidamada aan taageersanayn la geeyo meelaha al-shabaab ay joogan ama furimaha dagaalka isla markaasina halkaas lagu xasuuqo siyaasi aan ah oo afka furtay sirkaas sirtaasina banaanka keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta xugtaani soo bandhiga ayaa waxa uu yiri waxaan xug sugan ku helnay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo kala qaybinayo kuwa daacad u ah madaxweynaha xilligiisa dhamaaday ee farmaajo iyo kuwa shaki laga qabo taliyaha ciidanka General Odowa iyo taliyaha ciidanka lugta General Biixi oo qaraabo dhow la ah madaxweyne farmaajo ayaa shaqadaasi ku howlan ciidanka lagu tuhunsan yahay in aysan daacad u ahayn farmaajo ayaa loo dirayaa furumaha dagaalka ee kooxaha argagixisada ay joogaan halka kuwa la hubiyay daacadnimadooda loo diyaarinayo boobka doorashooyinka iyo weeraro lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka oo ula jeedo midowga musharaxiinta mucaaradka waxaan uga digaynaa taliyaha ciidanka inuusan horseedin burburka ciidanka kana saaro ku milanka siyaasadda waana inuu ogaadaa in waalay amray aysan luquntiisa ka saari doonin dembiyada uu galo si kastaba ha ahaatee taas oo macnaheeda ah ciidamadaasi haddii arrintaasi ay ku dhaqaaqaan hadhow waalay amray lagama yeelayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddii dowlad cusub ay dhalato asiga ayaa maxkamad la soo saari doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sirtaasi saacad ka hor soo qoray ayaa waxa uu kaga digayaa ciidamadaasi in lagu weeraro midowga musharaxiinta mucaaradka farmaajii Fahad Yaasin ayaa wax kasta laga filan karaa in musharaxiinta mucaaradka ay wax walba ku samayn karaan dhinaca kale ciidamada madaxtooyada oo xalay fuliyay howlgal qorshaysan ciidamada ilaalada ee ka howlgala gudaha xarunta madaxtooyada ee loo yaqaan koofi casta ayaa xalay saqdii dhexe howlgal qorshaysan ka fuliya xaafadaha ku dhow fila Soomaaliya wararka ayaa sheegaya in si gaar ah howlgalka loogu qaaday degmooyinka warta nabadda iyo boondheera gaar ahaan guryaha ku dhow dhismaha madaxtooyada fila Soomaaliya ila deegaanka ah oo warbaahinta u sheegay in ciidamada ay gudaha u galeen xaafadaha degmooyinka isla markaasina ay soo qabqabteen dad u badan dhalinyaro sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhalinyaradaasi la isugu keenay hal goob kadibna lagu sameeyey baaris iyada oo qaarkood la sii daayay kuwa kalena la xiray ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu ahaa bartilmaameedka howlgalka balse wararka qaar ayaa sheegaya in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xoojinayo ammaanka agagaarka fila Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa booliiska ayaa kordhiyay howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho oo ay ka dhacayaan falal liddi ku ah amniga waxaana ugu dambeeyay weerarkii lagu qaaday xerada Xalane dhinaca kale Kenya oo lumin doonta jasiiradda Lamu haddii Soomaaliya ku guuleysato dacwadda badda ee taalla maxkamadda adduunka dowladda Kenya ayaa go'aansatay inay bannaanka ka joogto dhageysiga garmaqalka dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya oo isniintii ka bilowday maxkamadda cadaaladda adduunka warbaahinta dalka Kenya ayaa qoraysa walaac cusub ee lasoo darsay dowladda iyo shacabka Kenya kuwaas oo ka cabsi qaba in maxkamadda adduunka Soomaaliya u xukumiso dhul badeedka ee isku haystaan Kenya Kenya ayaa lumin doonta dhul badeed iyo deegaano muhiim u ah haddii Soomaaliya loo xukumiyo kiiska badda maxkamadda yaalla waxa ayna taasi saameyn toosan iyo mid togonba ku yeelan doontaa Kenya oo doonaysa in si fudud ay ku qaadato biyaha Soomaaliya wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa qoray in walaac xooggan oo Kenya ku soo kordhay qayb ka tahay in ay weyn doonto jasiiradda Lamu haddii Soomaaliya ku guuleysato kiiska maxkamadda yaalla waxa uu sidoo kale wargeyska qoray in Kenya dhaqaale badan ay ku weyn doonto xeebaha kaluunka laga helo oo ay ku nool yihiin qoysas badan maadaama haddii kiiska guushiisa loo caddeeyo Soomaaliya dhabarjab ku tahay dowladda Kenya kaluumaysatada Kenya ayaa bannaanbax ka sameeyey walaaca cusub ee lasoo darsay ee ku aadan in dhul badeedka Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan loo xukmiyo Soomaaliya maadaama Kenya ka baxday dhageysigii kiiska badda isla markaasina ay imin ka bannaanbax xoogan dhigeen jasiiradda Lamu oo ah dhul dalxiis oo xeeb qurux badan leh ayaa ku yaalla xadka Soomaaliya iyo Kenya wadaagaan waxaana Kenya halis ugu jirtaa in jasiiraddaasi lumiso haddii Soomaaliya loo xukmiyo kiiska hadda dhageysigiisa ka bilowday maxkamadda cadaaladda adduunka si kastaba ha ahaatee jasiiraddaasi quruxda badan waxaa lahaan doonaa ummadda Soomaaliyeed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo kulan culus la qaatay madaxweyne qoorqoor isla markaasina kala hadlay sidii doorashada si saxa loogu qaban lahaa maadaama qoorqoori farmaajo saaxiiba yihiin sidoo kale qoorqoor ayaa ka bilaabay kulamadiisa ugu horeeya midowga musharaxiinta mucaaradka asiga uusan la kulmin rooble iyo farmaajo sidoo kale james iswam iyo donald yamamoto ayaa cadaadis xoogan saaray madaxweyne qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada muqdisho xalay casho sharaf ugu sameeyey midowga musharaxiinta mucaaradka sidoo kale kulankaasi waxaa ka maqnaa guddoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka master sheikh shariif sheikh axmed laakiin gadaal dambe kaga soo biiray kulanka ayaa waxa uu hordhac u yahay kulamada guud ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka islamarkaasina la filayo in muqdisho lagu qabto shir halkaasi looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka oo weli cakiran waxaa sidoo kale shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha hirshabeelle cali guudilaabe oo asna saaxiib la ah filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa cadaadis xoogan saaray madaxweyne qoorqoor isla markaasina waxaa la doonayaa inay ka qayb galaan shirka xalane aysan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada farmaajo aysan yeelin amaradiisa maadaama uu doonayo farmaajo in shirkaasi lagu kala boodo sidoo kale wax fiican ayay meel isla dhigeen iyo kulamo kale ay wada qaadan doonaan dhinaca kale james iswam iyo donald yamamoto durba cadaadis ku bilaabay qoorqoor beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan ku bilowday madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor saacado kadib markii uu muqdisho kusoo laabtay shalay wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay james iswam iyo safiirka maraykanka donald yamamoto ayaa durbadiiba si kala duwan ula kulmay madaxweyne qoorqoor qoraal ay madaxtooyada galmudug soo saartay kulankaasi kadib james iswam ayaa lagu yidhi madaxweynaha galmudug iyo ergega gaarka qaramada midoobay james iswam ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shir lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka gaar ahaan heshiiskii 17 sebteembar 2020 ee muqdisho iyo shirarkii guddiyada farsamo ee baydhaba kusoo gabagabay 16 febraayo 2020 madaxtooyada ayaa sidoo kale kulanka yamamuuta ka tiri madaxweynaha galmudug iyo danjiraha maraykanka ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shir lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka gaar ahaan heshiiskii 17 sebteembar ee muqdisho iyo shirarkii guddiyada farsamo baydhabo ayaa lagu yidhi labadaasi warbixin madaxtooyada galmudug ila wareedi lagu kalsoon yahay oo aheshay warbaahinta calansida media ayaa sheegaysa in james iswam iyo yamamuto ay labaduba ku cadaadiyeen qoorqoor inuu aqbalo shirka ay beesha caalamka garwadeenka ka tahay ee ka dhacaya xalane oo shaki uu soo galay ka qaybgalkiisa qoorqoor oo ka mid ahay madaxweyne goboleedyada daabiciinta ahay ee raacsan filla soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in didmadiisa shirkaasi isaga iyo lafta gareen uu farmaajo u adeegsanayo inuu shirkaasi fashilmo si kastaba ha ahaatee qoorqoor ayaa cadaadis xooggan lagu saaray in uusan filla soomaaliya dhagaysan uu dhagaysto beesha caalamka dhinaca kale guddiga lagu muransan yahay oo soo saaray war ku saabsan doorashada guddiga lagu muransan yahay hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa soo dhaweeyey kulanka loo madlan yahay ee dhinacyada hoggaanka golaha siyaasadda ay qorsheynayaan in ay deg deg u qabtaan una xaliyaan tabashooyinka jira si dalka ay uga bilaabato doorasho loo dhan yahay oo cadaalad u dhacdo taas oo ah himilada ummadda soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan guddiga lagu muransan yahay ee lagu eedeeyey in ciidamo iyo shaqaale rayid ahi ay ku jiraan ayaa hogaamiyaasha golaha siyaasadda ugu baaqay in ay ku daaraan arrimaha doorashada ee go'aamada ka gaarayaan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee ka mid noqonaysa baarlamaanka 11aad ee 2020 qoondadaasi oo ku caddayd heshiiskii hore loo gaaray oo dhigayey in xubnaha baarlamaanka 30% noqdaan haweenka soomaaliyeed guddiga isagoo maanka ku haya caqabadaha kala duwan ee haweenka hortaagan sida tan ka imaanaysa waxqaybsiga qabaa'ilka iyo duruufaha dhaqaale ee jira waxa aan u soo jeedinaynaa golaha wadatashiga qaran in khidmada lacagta laga dhigo 50% haweenka u tartamaya baarlamaanka soomaaliya ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddigaasi ugu dambayntii guddiga lagu muransan yahay wuxuu ugu baaqay mar kale dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay fuliyaan heshiiskii doorashada ee 17 sebteembar calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid